bteriay mqaarka ka gasho lakiin sidaa usheegnay dariiqa u horeeya oodhinaca hawada am as tiraado bk bqol u haddii teststronka dhcaanka a oo ragga ah waxyaaba aada hi u yahay mar walba atwaa barnaamiج aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done. بسم الله الرحمن <سؤال> الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم الله الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين دا وضيال <سؤال> كسو دوا دا برنامج كيني كولن كان اختركا برنامج كان و برنامج أنو قطل قلنا بلشدة إنا نكو عيق لنو وحانا كود دا يقاي أو سيف ريئة وغاقب قادنا يو هول ودن ووك إن كلينيك دا قاتير تيسا إلهي خير هاكا سيما هدنا هكا

waxaa weeye waa maxay hh i v ids cudurka loo yaqaana maxaasekeebismi llahi ramaan raim cabdiramaan waxaa weeye h i v aids waa laba arrimood oo kala duwan weeyay h i v waa viruska waxaa la ihahdaa mataqaanaa waa viruska qofka bini aadamka difaaciisa jirka hoos udhiga ma arkeysa marka waweyaa waa virus jirkii kudhachaya oo ujeeada ugu wey hibta ugu wem ikges thay inuu difaacii jirka dhibaateeyo aidsa waa a rk jik viruskaa jirka galo iruskaa eenaa waa a retrovirus wa virus markuu jika galo si trtiba ama mataanaa aad iy aa mataana utarma oo mudo jirka kujira ma ars kabacdia mrka dibtda hibaatadana bilaaba aidsna isu bedela marka waxa weyaa waa labo arimood oo kala duwan v h i v h i v waa marka viruska uu jirka ku dhaco jirki u galo oo circulation intuu galo markaa systemk ugalo ojikmara cudurka u ku dhaco aidis na waa marka calaamadaha iyo dhibaatada viruskaas uu jirka ugeystay ay kasoo bambaxaan oo mara qofk calaamadihii ay ka muuqdaan saaas bay u kala duwan yihiin mara marka qof kasta oo aidis qaba h i v buu qabaa lakiin qof kasta oo h i vositie manaheedu maaha inuu ds abama ratadtore cudurkaan daban adde hh i v idsk waala israaciyaa marka maadaama dadku uu ku dhacay symptomska laga arkay cudurkan siaan ognahay dtor soddonkii sano ee udambeeyey baa horta la ogaaday caalaka waa wax ku cusub mashii ugu horreysayoo lagu ogaaday qaabkii loo ogaaday iyo maanta sidaa adduunka ugu fahafsan yahay waxaad muddaa dad dadka afrikaanka inay dhaxal u yeesheen inuu maanta adduunka sidau ugu fahafsan yahay inaad wax nooga sheegtaan jeclaan leh cabdiraxmaan cudurkan markii ugu horreysay aqoontan hadda laleeyahay la arko meeshai ugu horreysay oo laga arkay waxay ahayd waddanka maraykanka kun iyo sagaal boqol iyo sideetani kogii qarnigiina ina dhaafay maaragta meelihii ugu badnaa oo la arkeyna waxay ahaayeen mujtamacaadkan ama dadkan raggan mataqaanaa laga roonayaasha la yihaahdo eiyagoo ma arkaysaa isu tago qoomuluuska qolyahaas baahan qolyihii ugu horreeyey meeshii ugu horreysaoo lagu arkaana maraykankay ahayd kabacdi markaa dee wuxuu noqday soddonkii sanoo ugu dambeysayna dee macluumaad fara badan baa laga helay aqoon fara badan baa laga helay inuu horey u jiri jiray oo maarkaysaa yan laakiin aan aqoon loolahayn matqanaa binaadanku waa laysla gartay halkaasd meshu ugu horeysa loo arko laakiin maanta adduunyado dhan waa kufaafsan yahay oo meel maanta freeka ah majirto sababta de adduunkii o dhan baa wuxuu noqday matqaanaa qaryo yar ama tuulo yar oo lagu wada nool yahay oo maarkaysaa bani aadamkii geeska gees maaresa lasu tagahayo marka adduunka waa kufaafsan yahay meelaha uugu badan yahay dabcan qaaradda africa de dadkaiska faqriga iyo aqoon darrada iyo mataqaanaa low social economic mtqna meelaha uka badan yahay waa ku jiraa waa uu ku badan yahay qaabka africa uuga jiro sababta dhaqanka afrikanku rag isu taga malahan oo waxaweyaan waa dhaan aan dhaqankaas ka jirin marka afrika midka ka jiraa waxa weye waa noocan mataqaana laisku qaadsiiyo dadka isqaba oo ragga iyo dumarka mataqaana isqaba lakiin qaabkan eurub kai kajiraa amreer galbeed kajiraa wuxuu ugu badan yahay raggan iyagu mataqaana qowmuluudka am laaroonayaasha layiaahdo oo matqaanaa iyagu <imitation> maarkaysaa

ugu dhaco cudurkan oo aan ugu talagelin inuu doonto waa su-aal muhima waana waxaan rajeynayaa in si fiican ma arkaysaa su-aashaas aynu u wada fahmno waxa weeye cudurkan sidee laisu qaadsiiya ma sidee ba qofka ugu dhici karaa cudurkan horta viruskan waxa ugu jiraa dhacaanka iyo dhiigga qofka circulationka iyo dhacaanka jirka marka ama ha noqoto shahwadii hanoqoto ama andhuuftii ha noqoto ama wixii un dhacaanko matqaana ama caanihii ha noqoto matqaaa hoyada <muchos> uur kale hooyada ilmaha nuujinaysa see lasu qaadsiiyaa laba arimood baa ugu muhiimsan ama saddex arimood aynu dhaahno arinta ugu muhiimsan waa dhiig cudurkana dhiigu ku jiraa dhiigguna ku xoog badan yahay viruski marka uu sideeda guud ahaan viruskan marka uu jirka galo oo ugu horeysa muddo ayuu qaataa inuu ku fido oo markaa qofkii uu ku fido oo markaas jirkii oo dhan markaa o saameeya ma arkaysaa dhiigaana ugu badan meesha uu ku jira iyo dhacaamada kale intaba marka waxaa la isu qaadsiiyaa ko in dhiig lagu shubo infected ah oo dhibaataysan qof caafimaad qabay waxaa laisku qaadsiiyaa laba qof oo mid qabay inay isu galmoodaan ama ha noqdeen labadii qofoo is qabtay am labo qof oo si kaleo mtqaana eyrusharciga isugu tagta mrsa waxaa kaloo laisku qaadsiiya dadkan irbadaha sheergare irbadaa wadaagoo daawooyia isku di mr maandooryaasha iskudir ws diaan waaa lasku qaadia instrument ama qalab aan nadiif ahayn oo matqaana tqaana dhiigile in qof kale lag qo qof em qof l lg waxaa lasku qaadsiiya hooyada uur kale ina ilmaheed markasaa meeshan la yiado xudunta ama xablu siriga ama mtana ay uga gudbiso waxaa laisku qaadsiiyaa hooyada naaska nuujinaysa maarksa inay ugudbiso ilmihii caanaha matqana inkasto uu yaryahay intaasoo waxyaabod oo kala duwan ayaa laisku qaadsiiya laakiin guud ahaan layskuma qaadsiiyo wadanoolaashaa lawada noolyahay qofkii h i vaa inaad salaanto inaad maars wayaabaaas wayaaba lasku aadsiiyo oo sideedamaadkii markii u bilaabanhayey cudurkan waxaweye

inaad fikradnaga siiso sheek cabdiraحman int aana ka jawaabin qaabka diiagnosika su-aal la xiriirta tii horeto jawaab laxiriirta tii hore oo ah qofka si kamam ugu dhici karaa cudurka ha qofka si kamam ugu dhici karaa waxaanu usoo joognay aanu arkaynaa mala wadankan aynu ku noolahay in badan baan xoogaal u ahay nin baa halka ka tegahaya reer iyo xaas buu leeyahay waa uu nabad qaba isaga iyo gabadhii uu qabay toon mataqaanaa ilaahay kuma aafeyn cudurkan afrika iyo halkaasu aadahayaa kenya ama beri soomaal gabadh kalu xagga kusoo guursanaya isagoon baarin oo soo noqonaya isagoo cudurkii soo qaatay oo cudurkii qaba dabadeed markuu yimaada reerkiisi halkaana ahayd mars marka sida kamaa waxa weeye qofkii in uu xiriir la samaysto ama uu guursado ama uu u galmoodo qof uusan ka warqabin oo cudurki qaba waxyaabaha sida kama a oo qofka isagoon ogeyn ee ugu dhici kara marka halkan waxaan uga faa'idaysanahayaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo cidii rabta inay guursato oo qof xiriir la samaysato sharci ah dabcan midkaan keyro sharciga isago mama banaana in uu iska baaro qofka oo mataqaanaa hadii ilaah dankeeda ku leeyahay uu iska hubiyo inuu ka caafimaad qabo cudurkaas qofka kalena xaq buu leeyahay marata taa horta waa waxyaabaha si kama ah si kaleo kama w in qofki si khaldan dhiig markasaa sidan usoo sheegnay loogu shuba isagoo ka warqabin saxaalado badan baana dhacay taa waa intaas midan kaleeto qofku see lagu ogaan karaa iy see lgu baari karaa marka hore qofku isma ogaan karo wxawe virus mark ugu horeso qofka ku dhao waaa dhici kadha inuu qofku iska dareemo ayaamaha horeeto madax xanuun hoogaa is markasaa calolxanuun murqyada o xanuuna yn juuc iska caam x ambane waismataqaana a specific ahayn oo markaas qofkan loo oran karin cudrbel baa kuhaya oo laga yaabo sida duray oo kaleeto ama hargab oo kaleeto sida qofka loo qabto iyo daal daal wax noocaasa dabadeedna lix week shan week kabad qofu u iska fiicnaado oo marka u ka boodo caafimaadkasii horeeto markaa qofku kusoo noqdo xaaladaas mar qof marka u marahayo wuxuu ku jira qofkaan waa h i v muqa

oo la irahda yes qofkaani waa u qabaa ama ma qaba marat baaritaan kala mala aada iyo aad doctore meeshaas aada mareyso marka aad mareyso hh i v-ga markuu marayo cudurka mahalan inta e yani diagnosiskiisa ma dhici kartaa in h i v daaweyn la daaweyn karo intuusan xaaladda idiska usan gaarin oo qofkaa markaa laga laga hortago ma leeyahayse talaalo ama ka hortag ama daaweyn kale brosess kaas ma leeh waa su-aal fiican way cbdiraxman isagu horta talaal ma lahan oo hadda ilaaiyo iminka tallaal ma lahan o wax talaal adda isaga looma hayo kahortaga dee waxaa loo baahan yah qofku inu isaga islaaliyo il w waxaanu rekow qofku dhiig lagu subay oo viruska u ku jiro qofkii hooyadii qabtay oo ilmaheedii caloosha uu ku jiray u gudbisan labadii qof oo isqabtay marka qofka isagu isog inuusan qabin waa inuu isilaaliyo a waa ugu muhiimsan lasu adsiwgalmadii qofa lootga in raisilaaliyo ogaado qofkan uu xiriirka la samaynayo inuusan qabinadii ilaahdkeeuleya cudurka isaga a waxyaabaha kale oo difaaca maq hadi ilaahdankeed kuleya cudurada galmad lasku qaadsiiylastimaal qofk isticmaalo oms wayaabhii lamia a di maln labadii qofo isqabtay uu mid qabo in dee la oran maayo labada qof ka kala tageen oo mataqaana laakiin waxyaabaha bariyerka oo kale celin kara ma arkaysaa in qofku isticmaalo meelahan inagu aynu joogno waa hore iyagu ku talageleen oo isbitaalada oo kale dhiigaga qofka bixinaya skream baa lamariya oo dhiig aan saafi ahayn oo cudurkii aan kafayoobeyn lama qaato qofna lama siiyo laakiin dee afrika iyo caalami taalis meelihii hadda aynu ka nimid hawshaasi ma jirta maar waxa dhici karda qofkii isagoo iska caafimaad qaba in dhiig cudurkii qaba lagu shubo markaysa marka taa waa mas-uuliyadda dowladdu ay leedahay iyo mataqaanaa wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenka caafimaadka laakiin midda qofka responsibilityga waajibaadka isaga saaran ah waa inuu ilaaliyaa oo la socdaa qofkan uu xiriirka la sameynahayo ma qabaa cudurkan si uusan isagina isu tahalukeyn balaayo kalen uu raadsanin maarkaysa doctore waxaad tiri cudurkan simptomiskiisa ee malaha simptomis toos ah a laga yaaba qofbasi in mnaha wax u qabtaan marka guud ahaan maadaama aanu ognahay cudurkan manaacada jirka immune systemka inuu wax u dhimo maxaa symptomska ugu waaweyne lagu garan karo ama qofku waxyaalaha tahay inuu markiiba iska baaro ama uu talo dhaqtar u ku raadsado maxay tahay waxyaalaha u dareemi karo cabdirxmaan si aynu su-aashaas u fahamno waxaynu niri h i v ga waa marka virusku uu ku jiro jirkaaga u galo shardi maah marka inad calaamada aad aragto marka uu aidiska u gudbo markaas bu waxaa noqonaya calaamadii soo baxayaan qofkii markaas calaamadihii laga arkahayaa calaamadaha ugu waaweyn oo marka la arkahayana waxaa weeye qofkiioo daal joogta ah qofkiioo daal joogta ah qofkii oo ma arkaysaa haddii ilahay idankeeda kuleeyahay dhididahaya gaarahaan hameenkii qofkii oo miisaankiisii dhachayo aad iyo aad miisaankiisi udhacayo oo waa arkaysaa qofkii waa miiqmahaya waa shubmahaya oo qofkii ninki aad ogeyd oo xooga badnaayo sideetanka kilo mataqaana iood gudahood mataqaanaa ku noqde mataqaanaa konton kilo ama mataqaanaa lixdan kilo miisaankii baa si joogtaa udhachaya daal joogtaah dhidid iyo mataqaana xumad hameenkiiah maxaan ku rahdaa araggii oo qofkii mataqaanaa isbedelahaya n carabkii oo yeelanahaya mataqaanaa dahaar cad u saarmahayo hadii ilah idankeedu kuleeyahay qofac qalalan oo mataqaana aan xaake iyo waxba lahayn neeftii qofkii qabanaysa oo mataqaanaa yani u neeftuurahayo haddii ilaahay idankeedu kuleeyahay xumad joogtaa oa qofkii ka dhammaanayn qanjiradii oo bararo oo soo weynaada waxyaabahaas oo dhan baa qofkii mataqaanaa kasoo baxaya skiinkii oo mataqana jirkiioo markaas yani nabara kasoo baxbaxaan waxyaabahaas oo dhan oo wada socda ama qaar ka mida

in lays ilaaliyona waa ta ka dardaarantay lakiin marxalada maleyahay cudurka acute iyo chronic ah qaab key tahay marahis marxaladaha cabdiraحman waa sheegnay waxaweye marxaladda marka qofka u viruska ku dhaco jirkiisa uu galo marka waxaweeye qofkii wuxuu noqday h i v positive waxaweyaa qofkii waxa uu qabaa viruskii keenahayay aidsa laakiin macnaheedu maahan inuu hadda dhibaato ku hayo oomaars calaamad kasoo baxayaan marxaladaa marka qofku uu dhaafo oo u galo marxaladai aidska ahayd markaasmqo calamad kasoo baxaan mar calaamadihii ay muuqanyan marxalada aidsk mar qofk u gaaro oo calaamadaha aynu sheeganay kasoo baxaan marxalada qofk mar wuxuu halis u yahay inuu u nuglaado waxal wixii cuduraa oo yaryaraa oo markii uu caafimaad ka qabay iska dhicin jiray hargafkioo kaleeto wayaabhi yaryara tb laga yaab waa hore in kudhacamar dhaiyaa aga daawe in kusoo kadama mid cusub ku dhacda in iska celin waayo nuglaado qofk marka w noqonhayaa qof nugul oo mq irsa yaya caadiga jikiis iska dhicinjira nugika celnardr waxaa ognahay cudurkan intii haba cusboonaada sodnksanudambeey hasoo baxe in cambains badan loo sameynayo in eresearches badan ay socdaan daawooyin kala duwan iyo waxb wax in la sameynayo adduunka uo aada ugu howlan yahiy ma leeyahay daawo cudurkan cabdiraحmaan cudurkan hadda waxaa weya ilaa hadda ma arkaysaa inkastoo dee sidii la rabay aan weli aan guul looga gaarin lakiin waa la daawoeyaa iminka daawada qofka waa la siiyaa saddex daawo oo isku jirto oo mataqaanaa tripal thrv la yihahda ayaa la siiyaa saddex daawo socda macnaheedu ma aha qofkii in cudurkii uu ka biskoonahayo sida manta intay infectionugu dhaco aad qaadato corus antibiotic oo daawo lagu siiyo aad ka biskoonayso ll qofkii waa ka biskooday maaha waxaa weeye daawo waa lagu siina hayaa saddex daawo kaleduwan baa la qaata qofka la siiyaa daawooyinka macnaheedu waxaaweye waxay kontrolaysaa viruskii aidiska keenayay inuusan fidin oo tiro badan oo mataqaanaa uusan shirki ku faafin mara halkaa lagu celiyoo la kontrolo laakiin maahan daawo qofkii ka biscoyneysa oo virusk o han jirkiisa ka saaraysa marata dhibaatada kale oo soo socota oo marsa maadaama cudurka markii ugu horeysay dadka qmluskaa lagu arkay aad moodo bani aadamku inuu ilaahay taxadi la samaynayo ilaaha subana wataala ban adamka isaga abuuray cudurbaa daawo u abuuray laakiin bani aadamku markuu ilaahay isku taago ilaahay uxusa aqoon bu ku sababaa marta والنبي النبي عليه الصلاة والسلام يعني ما ما فشت الفاحشة في قوم إلا وأبتل الله أوباء وأوجاعا لم تكن في أسلافهم أو كما قال صلى الله عليه وسلم يعني أمضها دي أي فاحشة بناك أولا صوب هذا وإيسان كحشون وإلهي اسكتها إلهي, إلهي مركا أوحو كصة لذا عضره وبائيات أن هرير له أن أبياشو أو شو ساركتين وهذا أنه نوع النوع وإلهي markii ilaahay inta laisku taagay macsihiisii banaanka loola soo baxay in ilaahay uu tusahay bini aadamku qiimaha uu leeyahay iminka waxa weyaan cudurkan waa un la kontrola lakiin lama daawooyo oo ma aha daawodii daawo ma arkaysaa hadda mushkiladda taageen waxaa weeye waxaa laisleeyahay daawooyinka hadda la siiyaa ama viruska because viruskan waa virus dhib badan waa virus isbedbedela waa virus difaaca jirka weerara waa virus in la kontrola ay adag tahay waxaa dhici kardha inuu viruska isbedelo

ama uu lagu ogaado waxaa jira problem uu bulshada yani kala kulmo nafsiyan cuqad baa ku dhaca oo asaga naftiisa qofkaa complex baa ku dhaca waxaa bilowda qofkaasi inuu maarata nafsiyaad dhibaatada ku dhacda darteeda uu cudurkiiba dhibaatada u geysanayay ka badan naftiisi ay ku dhacdo pcychologycalymarka social stigmaha waa weyn yahay weliba haddaanu nahay shacab muslimiin ah soomaalida waa boqol kiiba boqol dad muslimiin ah waxaasi maqalkooda waa dhibayaa xataa kasheekeynteyda in laga sheekeeyo bay dadka qaarkood waxay u arkaan xaaraanba int in laga sheekeeyo marka waxaan ka wadaa social istigmadaas ama cuqdadaas laga qabo cudurkaan maxaad ka ohan lahay cabdiamaansu-aaasaad iyo aad bay muhim u tahay waxaayna salka ku haysaa koo aqoon dar waad garanaysaa matalan qarnigii haddayna dhammaaday bilowgiisii n tvda oo kaleeto waxay ka ahayd waxyaaba laysku dhaleeceyo laysku cayo oo matqana istigmadaas ama tabu qofka in laqariyo oolaweel duwo oo marks ad iladnkee le muamacinti ale loga ngaro taasa jabasaba o qofkan orta waaan aday ku dhaceen orta waa musiiba ilaahay markaysaa oo masaaabibka adduunyad o dhaay kamida wuxuu marka mudanyahay

qofku hadduu adsm h i v qabo oo isagoon usheegin oo qof kale xiriir la sameeyo u galmoodo oo u qaadsiiyo waa loo qisaashaya waaala maxkamadeynaya waana xabsi macnaha qofku markuu isagoo og cudurkii dad kale uu gaarsiiyo dewaa mujrim waa jariimuu galay marka in la ogaado ko cudurkan waa qof wa ilaahay ku sababay gacantaadan adegkuma jirto waana laga daaweynhayaayo matqan qofk inuu isilaaliyo ummadii kalena uusan gaarsiin kan ilaahay uu caafimaadka kasii yeenay ن gaado n اsg kdhci kr m as gcntaad ku jiri krin mrt mrka tاasa k orn lhاa jهل io qooن da keenaysa cdrkii kgu dhacaaa w k kaleeto wxa weyaan ki aad qrst kdi dhيk add qrst kdilin nkot had ad qrst kdili tي v d hd ad qrst wa kdiلasaa sgii hdd a q h i vي g kudilhya mrka iن lاska daaweeyo oo qofkii u mtقaناa la ogaado takhaatiirtiisna uu la xiriiro wixii takhaatiirtaada aad u sheegto oo takhaatiirtaada haddai ogyihiinna waxa weyaan dee waxaa jira wax layihaahdo sirta u dhaxaysa bukaanka iyo iyo dakhtarkiisa oo aan cid kale ogaanaynin maarkasaa marka inaad iska daaweyso cid kalena aadan la xiriirin oo mataqaanaa aadan si sharci si heyru sharciya midna aadan ula xiriirin ilaa a mataqaana qofkaas uu ogyahay maahane guud ahaanna laiska ilaaliya maarta taas baan kula dardaarmiraha guud ahaan maarkasaa dr aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida hofnaantale o rogramka marat runtii aada oga qayb qaadatay dotore waxaan rabaa barnaamijka gabagabadiisaan maraynaa fariintaada ugu dambaysay ugu dambaysay oo barnaamijka aada noogu soo gunaanadayso maxay taaywaaugu dambey oranayaa cudurkan qofkii ilaahay uu ku ibtileeyay dee haku samro ilaahaa caaimaad aka siiyo kii aan qabin oo caafimaadku waa nicmo ilaahay qofka basharkaa usiiye inuu iska ilaaliyo oo intii uu iska ilaalin karo oo xadarkiisa uu qaato oo weliba maarkaysaa maadaama aynu niri waxa ugu muhiimsan u cudurkin laiska qaadsiiya waxaa weyaan wa waa dhiigga iyo dhacanka qofka qaba maarkaysa dhacankaas marka wuxuu ka imaanahayaa qof qaba cudurkii oo qof kaleeto la sameeya mataqaanaa xiriir galma la sameeya inaad ilaaliso oo aada ka digtoonaado cidda aada mataqaana xiriirka noocaasa la samaysanayso inaad iska hubiso iyaguna iska kaa hubiyaan dabcan taas waa muhim waa qof marka adiga shaksi ahaan mas-uuliyad ku saaran levelka marka lamarayo levelka kale tan waxa wey waa levelka heerka kale oo ah hay-adaha mataqaanaa caafimaadka oo iyaguna mas-uuliyad inay iska saaraan loo baahan yahay iyo tan saddexaad oo ah qofka cudurkan qaba inuu la xiriiro howlwadeenada caafimaadka

runtii maanta mowduuca aan ku falanqeynayna wuxuu ahaa ids-ka ama h i v idsa wax loo yaqaano ee doctor cabdulqaadir maxamuud xaaji axmed nuur baa nagala qeyb galay aad buun ugu mahadsan yahay waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah cabdiraxmaan gacal e waxaana idinkaga tegayaa cabsida alleh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu bateriada ay mqaarka ka gasho laakiin sidaan usheegnay dariiqa u horeeya oo dhinaca hawada amaas tiraahdo ibk boqol ual haddii testestaronka dhacaanka ah oo ragga ah waxyaaba aada hi uu yahay mar walba actiwaa barnaamiج aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done. Este es su...